xubno ka tirsan wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay wadi ka socday midowga Yurub kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga maxamed cali xuseen iyo wadi ka socday midowga Yurub ayaa ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay waxana ka mid ahaa qorshaha waxqabadka ee sanadkan 2020 waxyaabihii ka qabsomay iyo waxa ka qabsomi waayay iskaashiga ilaalinta xeebaha amniga kahortaga burcad badeed iyo arimo kale sida uu warbaahinta uu sheegay maxamed cali xuseen kusimaha gaasimaha guud ee wasaaradda amniga maanta waxa soo booqday wafdi uu hoggaaminayo Mr. Jack Oakman iyo wafdi ka socda European Union ka kuwaas oo qaabilsanaa qaybta maritime security-ga iyo waxyaabaha ku saabsan xeebaha wafdigaas ayaa maanta waxaa ku qaabilay xafiiska xarunta wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda Mr. Maxamed Cali iyo la taliyaha wasiirka xagga amniga Mr. Axmed Maxamed waxaanu ka wada hadalnay wafdigaas maanta oo noogu yimideen booqasho noogu yimid xarunta wasaaradda waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan maritime police unit-ka booliska ilaalinta xeebaha iyo coast guard-ka Soomaaliya iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii hore aan qabsoomin iyo waxyaabaha loo baahan yahay sanadka soo socda ee 2021-ka in aanu usii diyaar garowno waxaa kaloo ka wada hadalnay iskaashigii hore u jiray ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda amniga ee ku saabsanaa qaybta security-ga iyo amniga iyo European Union-ka golaha European Union-ka qaybteeda iyo UKAB-ka ee qaabilsan Soomaaliya waxyaabaha iskaashiga ah ee loo baahan yahay in laga wada hadlo oo laga kaalmeeyo dowladda Soomaaliya digaas maanta ay kale ka wada hadalnay arrimaha la xiriira iskaashiga ilaalinta xeebaha ee ku saabsan sida hubka iyo soo gelinta daroogada iyo waxyaabaha lamidka ah oo ay ka mid yihiin qashinka lagu daadiyo badaha lagu daadiyo Soomaaliya midowga iyo hay-ado kale waxa ay markaasi qayb ka yihiin hay-adaha dhinaca amniga ka gacansiiya Soomaaliya waxaana kulankan uu imaanayaa xilli dalka uu galayo xaalad doorasho dhammaan hay-adaha amnigana ay isku diyaarinayaan sugidda amniga guud ee goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare Raadiyaha UTV Gisiti magaalada Jowhar.